aniga oo ah ismaaciil cabdi qaasin tuuladan ku nool ceel cubaay waxa weeyaan masaajidkan ayaan dhisnay masaajidkan waa masaajid sanadkan cusub baan dhisnay oo maaragtay bisha sakaayuu la kowsaday sanadka cusub oo hijriga marka masaajidkan waa meel tuulo oo iska tabareysan dad tabarley ah baan nahay marka masaajidka aad buu nogal dayacan yahay gogol buu u baahan yahay shamiid buu u baahan yahay maaragtaayay aad buu nooga dayacan yahay nal buu u baahan yahay marka alxamdulilaah waxaan rabnaa dadka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa meel kastoo joogaan ninka gacan ka geysan kara inay gacan ka geystaan maaragtaayay waa nal masaajida lilaahi falaa tadcuu maca allaahi axadan baa la yidhi waa guri ilaahay maaragtaayay qabiil iska male dad male maaragtaaya walaalaha muslimiinta iyagaana walaalo ah marka waxaan rabnaa masaajidkan ninka wax ka geysan kara inuu wax ka geysta marka lambarka aan shaashada soo saarnay inay kusoo tuuraan ninkii wax heli kara ninkii halka doolarna siin kara ninka labada doolarna siin kara ninka saddexdana siin kara nin walba wixii tabartiisa ha ka geysta isagay u horeeyaan waa wax ka horeeya maaragtaayay waxaana masaal adduunka u ah ood arkaysaan oo waxaa la sheegahayo ka masaala hal xabo oo misagaan markaad ku rida dhulka aad ku rida sabuulka aad aragtay buu dhalahayaa oo maaragtaay aad aragteen buu dhalahayaa oo haddii le aan la tirin karin inta xabe ee misagaha soo fuulaysa waa hal xabo misagaa lagu riday sadaqadan waa sidaas o kale culimmada noogu mataashay alxamdulilaahi marka dadka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa ninkii gacan ka geysan kara masaajidka inay wax nagala qabtaan waana dadaalay tabarna waan xoogaha aad bay nogay ahaatay marka muslimiintan kula soo carnay alxamdulilaah marka waxaan aad iyo aad muslimiinta uga codsanaynaa in ay gacan ka geystaan masaajidka ninkii wax nagu kaalmayn kara marka wakaa waad aragtaan wakaa masaajidka weeye banaankiisa wakaa alxamdulilaahi marka waaka gogoshii hoos buu ka dayacanya waaka gogol la-aan weeye sidaa aad aragtaan weye wakaa masaajidka marka alxamdulilaahi waxaan aad iyo aad marka muslimiinta uga codsanaynaa lambarkaa shaashada aan soo saaray ninka caalada cabdullaahi wax heli kara inuu noogu soo rida wassalaamu calaykum anaynaa noo sheel garaaya leegna noo saara si ummadda muslimiinta u wada gaara marka sidaasaan codsanaynaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.